hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka ayaa soo saartay digniino ku aadan in fatahaad khasaaro geysata uu webiga shabeelle ka sameeyo magaalada beledweyne iyo deegaanada ku hareereysan war-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka ayaa lagu sheegay in roobab ka da-ay buurileyda etiobiya ay sababeen saruukac ku yimid heerka biyaha webiga shabeelle iyo jubba taasoo sar u qaaday cabsida laga qabo in ay sameeyaan fatahaado warkan kasoo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay in heerka webiga degmooyinka beledweyne iyo jowhar oo ka kala tirsan gobollada hiiraan iyo shabeellada dhexe ay isbuucyadii lasoo dhaafay kor u kacay in ka badan laba dhibic shan mitir taasoo sababi karta fatahaad inta lagu guda jiro sagaashan iyo lixda saacadood ee soo socota waxaa suuragal ah in qaybo ka mid ah degmada beledweyne ka kacaan fatahaado kuwaasoo saameyn ku yaalan kara nolosha iyo habnooleedka bulshooyinka ku nool deegaanada hoos yimaada beledweyne ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan ka soo baxay hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka ugu dambeyn war-saxaafadeedkan kasoo baxay hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka ayaa lagu sheegay in hay-adda ay dib udirayso bulshada ku dhaqan hareeraha webiga iyo togaga biyomareynka ah taasoo ah in ay qaadaan talaabooyin muhiim u ah badbaadada naftooda iyo hantidoodaba